كله هو عندك يستيال كسر دوا ذا برنامج كيف الوجه دل شروا مال نسلينا سطح ذا أكتوبر أنا حواي إذا لسه عدسين يقضوا بدأت كل جيسين دون تان واحد كم ذا قرحي ذا وحاكو جيري وذي مسؤولين كتير سنة مامل قبب الكهيران قرح اللي قد لي مسؤولين كتير سنة هير شبايل وقد عيب الدويني مامل قبب الكبنادر وشيقين إذا مدى أمني واي لو ريقين كوريا يكون بيوم علي سنين فمنا كتير سنة الشباب هذا قريه لقبتي والهايا قعنتا لغوهايا لغو قبت دادكاس سيئ لغو هرتي كراء بدر هذا فافا صوب بتحيل الروباتكا وضبط عسي ولي بقوة كلا يعني دين هيا برنامج كوان دي لسو عطيني يعني وحا واحمد محمد وحا فضلسي شركة دي سكارسين تي وقلس عسي حتى وحا كسوهر مريا واركي دور نبو يسوني قاقاب مهد سني دحاو بسم الله الرحمن الرحيم إلا اللبقاري والله شاقين غلح يكبوحين ايا لغو ويرري حرد اللبقالا يمقالة بلدويني حال كاس اي كتا لمدح توجيد اللباد يهير شبيل يحارون تمامل كقبل كهيران مسؤولين كترسن مامل كهيرشا بيلا يا دمشا يا داوع كون نغضي قرح يدي اسمي دامين تها يا قوارد اللواء ديك سدي يمان تلقو ويرري حرد اللمقالا يمقالة بلدويني تدكا كودين تاي وحاكم إذا هاوسير كي عافمات كهيرشا بيلا سكريه هوري يقدم يكو حقين كمامل كيمالية قبل كهيران أبو كر عبد الله مادي وحاسدو كلا الحاقي تشيين يتران مسؤولين كلا يشعب هالكاسي كودا وعمي إذا ماذا دولة الصومالية وهول قلا أمني غلو حاقي تشيين يكسمين يحافظه كترسن دقموين كقبل كبنادر أيا الشاقين هول قل كاسي كو قبتين هوب فرابادن يحمنا كترسن أورور كال شباب قدم يها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالدة مقدشو يوسف حسين كمعالم دالي أيا الشيغين إن هولقلا أي سميين عيدا مدى نبات سوبيدة سوماليا أي قلين دور قري وأيكو سوقنايين على شباب قوبها قارنا أي كدقين أيين ميلا أيكو داوهيين دادكا كودا وعمد دقال لذا كسوع داد قوبل لذا دالكا سيدوكلا وحو الشيغين عيدا مدى أمنقا أي قعانتا كدقين هفرا بضان وأي أذيكسان أيين على شباب يدووين سيدوكلا أي عيدا مدى أمانكو أي لو وريقين دمان قريهي يا أذيك يدي حمناها كترسان على شباب أي استعماليين شعبك قوبل كبنادر ayuu gudday gudoomiye madale inay ka kireeyaan guriyaha gudadka aysan aqoonin waxuu sheegay inay talaabo ka qaadi doonaan dadka lagu helo inay guriyo ka kireeyaan iyo kuwa dhaqaalaha ku maalgeliyaal shabaab ee ku sugan magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee la soo dhaafay ayay ciidamada amaanka dawladda Soomaaliya waxay kordhiyeen hawlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaana hawlgallada ugu dambeeyay lagu wareegay deegaanada dhowra halka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaabna lagu qabtay madaxa hay'adda isku dubaridka gargaarka bini'aadantinimada qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in abaartu wali farab aan ku hayso Soomaaliya iyadoo in ka badan 8 milyan oo qof kaalmo binaadantinimo u baahan yihiin meelo kamid ah Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta abaar daran meelo badan oo kamid ah Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta abaar daran iyadoo dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ay arrimo kale kaga mashquuleen wax ka qabashada abaaraha hayeeshee waxaa jira lacag farabadan oo caalamku ku deeqay taas oo ilaa hadda la waayay halka la geeyay warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada daljir waa nagayntaas aan dib ugu celiyo barnaamijka kale iyo xawe axmed maxamed mahadsanid sunni aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan xirada Lamagalaay ayaa maanta waxaa lagu weeraray kawaadi oo qarax ka buuxo taas oo sababtay geerida dad isugu jira masuuliyiinka tan maamulka Hirshabeelle gobolka Hiiraan iyo waliba dad shacab ah hadaba wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warama ayaa kor dhow khadka taleefanka uu kula xiriiray wuxuuna igu waramay qaraxaasi sidoo dhacay حاو أحمد محمد أدب مع طنطعي أذكر مجالات بلدوين يحرون طبوب الكهيران وحاكا دعي لبقرح ووين وجودان مجالات بلدوين سوين لغة مقلي قرح هذا وحالو أديك سدي لبق جواريكو حمول كاسيدة دادقو بجوغيار أي شغين ولغو ويرري حرادة لمجالاي مجالات بلدوين يحرون طبوب الكهيران qarax markuu dhacay rasaas ayaa laga maqlay xirada dhexdeeda kadibna waxaa burbur xoogan soo gaaray guud ahaan xirada Lamagalaay oo burbur qaraayadaasi ay geysteen sidoo kale waxaa jiray iskuulkaaga dhowaa xirada Lamagalaay oo sidoo kale ardaydii ku jirtay oo mar qura halkaas ku kala cararay iyagoo ka cabsanaya dhibaato uu ka soo gaaro qaraxyadaasi qaraxyada waxaa ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiintii halkaas ku geeriyootay waxaa ka mid ah gudoomiyaha dhanka maaliyadda gobolkaasi Hiiraan Abuu Kar Maadi ayaa ku geeriyooday qaraxyada halkaas ka dhacay
sidoo kale waxaa jiray oo qaxida ku geeriyooday wasiirkii shaqada laga joojiyay ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sanalkaasi ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale jira dhimashadii dhaawac soo gaaray askarii saraakiil goobta ku sugnayd. Hadda aan kula hadlayo xaaladda magaalada Beledweyne oo aan xiriir la sameeyey waa ay degan tahay, inkastoo dadka inta badan ay hadal hayaan weerarada qaraxida loo adeegsaday ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weeraradani waxay kusoo beegmayaan xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka soconayaan howlgal lagula jiro urukaal shabaab, isla markaana maamulka Hirshabeelle uu sheegay inay la wareegeen deegaanihii degmooyin ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa al-shabaaba. Weeraradani waxaa dusha u rutay inay ka dambeeyaan al-shabaab, isla markaana khasaarooyin kala duwan ay gaarsiiyeen sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mana jirta ilaa hadda wax waran oo kasoo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la xiriira qaraxa hay-ada halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha rasmiga inta ka dhashay halka uu leegyahay. Laakiin waxaa laga warbaorayaa inay ka hadli doonaan qaraxyada ka dhacay xerada Lamagalaay iyo xilligani sida ugu suurta gashay al-shabaab inay weerar ku qaadaan halkaasi. Dad badan ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan xerada Lamagalaay oo ku taala magaalada Beledweyne, oo ah sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen goob si weyn amnigeeda loo adkeeyo oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warare kusoo kordha dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena wadaahinta Deljir waa la socosiin doonaa haduu ebraali ka noqdo. Hagaag, haatanna wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay iska dhiciyaan weerarada iyo dilalka kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Diin qadarisayu ma jirto ee ogaada horta marka hore, waadna ogtihiinbe. Maxaa yeelay dhammaantiina ama badankiina waxaa tihiin hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxbay barteen, dhakhaatiiray leeyihiin, culumay leeyihiin, barfasooray leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Hadda waxaadan ogeyn idiin sheegi maayo, laakiin waxaan wada hubnaa, wada qiraynaa shareecada Ilaahay inay haweenku sharaftay, sharaftooda kor u qaaday, xuquuqdooda ay kor u qaaday, ay weynaysay intay shareecadu weynaysay diinteenu ay weynaysay diin sidaa oo kale gabadh u weynaysay ma jirtay horta. Aan ogaan waan ognahay aan bannaanka u soo dhignoo qofkaan ogeyn aan u sheegno qabla shareeca Nabi Muxammad intuusan imaanin gabdhaha say ahaan jireen iyo meeshay mujtamaca ka joogeen waad ogtihiin, iyo sida Nabiga sallallahu calayhi wasallama uu kor ugu qaaday xuquuqda ay leeyihiin. Marka horta intaasaa nagu filan, ma nagu filan tahay shareecadeenu waxay ina siisay oo xuquuqa ma nagu filan tahay? Alxamdulillaahi, haddii ay dhacdo gabdhuhu marmar inay wax dareemaan waa laga yaabaa. Haddii tafsiirka diinteenna laga xumeeyo ama laga qalloociyo ama si laga yeelo waa laga yaabaa gabadha inay wax tabato, mise maahan ha. Laakiin diinta toosan ee xaniifka ah ee wasatiyada ah ee toosan oo Nabi Maxamed laga soo gaaray xuquuqdooda way u kafaalay inay insha allahu tacaala. Tan kale, maadaama taas aan haysano ayaa waxaan rabnaa inaan taas ka wada shaqayno, gabdhaha wixii ka maqan oo xuquuqahooy tabanayaan ay helaan, wixii Ilaahay uu siiyey oo haystaanna loo adkeeyo, aan la dulminin. Oo hadda meeshaan inta fadhida hadda waan u jeednaa gabdhaha hadda waxay noqdeenba mujtamaca Soomaaliyeed tirada ugu badan waa gabdho, mise maahan? Iyagaa ugu badan qoys walba markaad fiiriso, bal waxaa la dhihi karaa maanta waxay noqdeen laf dhabarka bacdallahi nolosha iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed inay iyaga noqdeen. Maanta qoysku ay gabaru biisho iyo kan uu aabbaha biilo yaa badan? Kan gabdhaha badan markii la fiiriyo runtii. Marka waxay yihiin laf dhabar bay ka yihiin
مجتمعا صوماليات عن مانتا لا نول نهاي اما عن كل نول نهاي مركا وحان ربا كل وقتي لنقاش كرو او سؤال الاسورسن كرو او نغوفلا والسهلي دونا مانتا اني ميل با نصعدو وزير كوحيغين كا يميت كلمة وزارة اي لا دهاي هاد وزير كا وزير كوحيغين كا جيدين دونا شريف صالح ساسا وزير ديسكوغين إلا وإلا إنا تماضوا وايا بلانتون بانكو إميدي وقت برمانا حيسان يدن هادو ويدين شاكتاي تاس مركان كا قدبو حقوق دا بني آذن كا يدن إي عرور بال شاكي إيقونا إنتا شرايا عدو أي ويني سي أما حقوق دا أطلع سي أما أي أخيادي سي أنيقو معارك عدكالو أخيادي سي يدن معارك أغاد بني آذن مركان اللي يراهدو بني آذن iskadaafe xuquuqul xayawaanad bay shariicadeenu banaanka saareysa xayawaanka naftiisa la diidaya in dhibaato loo geysto waxaad ogtihiin naag dambi weyn gashay oo reer banu israayil ahayd bukhari sidoo ku qoran ayaa ilaahay janno geliyay waxayna ku gashay ay bay aragtay oo meel dhooqo oo hobiye uun ka gureen arabka saas ugu taataabanayo oon dartiisa ayga intay waraabisay oo waliba xataa wadaan ma haysane khufkeeda intay eelkii gashay biyo ugu soo shubtay siisay buu ilaahay ugu damdhaafo janno ku gashuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam bukhari buu ku qoray xadiidkaas xuquuqda xataa bani aadan iska dhaafay tan oo xayawaanaadka xataa shariicaduna meel bay saaraysaa bani aadanima hadii la yiraahdo wax shariicada kamidahu ma jiraan xuquuqda bani aadanku uu leeyahay inay dar yeesho waxaad garanaysaan nabiga sallallahu alayhi wasallam inay ishayeen ayaa habeen ciidankiisu soo qabteen markay soo qabteen ninkaas Umamat ibn Uthal baa la dhihi jiray gacanta ay ku soo dhigeen masjidka nabiga ay ku soo xireen nabiga markuu arkay wuu gartay nin hogaamiye ah oo wuxuu ahaa ugaas abuu ahaa bal warrama maxaad haysaa buu yiri Umamu Umamu war adag buu ku yiri wuxuu yiri in taqtul taqtul dhaa dammin wa in tamnun tamnun calaa shaakirin وإن تريد المال فسل تعطى ما شئت به حداد دي شنو وحي القف اقلب هذا الشيء حداد قال ذا يسطو وحي يري اد ابال غشتن قف ابال غشن كران هاي حدي اد مدح فرش دوني سيدنا وحي يري خوله وان هيستا هي شيغه وا لو سينيا انو اسلام اسلام يسابو اسلام ما يرانو لغا ما يا ما اسلام نبي وا كتغي وا كو سو نوقدي كلمدي بو كو يري تي بو كو عليي اسغو ديدان بو نبي اسكا داي نكان هتاغي markuu horta nabiga ka jeestay buu yiri maxamed oo waa gaajaysanahay nabigu wuxuu faray hashiisi in loo soo liso hashi nabiga in loo soo liso nin cadowgaaga ah oo ku dilayay oo gacanta aad ku soo dhigtay hashaada inaad u listo yaa laga helayaa oo kale yaa marka shariicada xuquuqda markii dambe nabiga isagoo diidan buu yiri iska tago orodo iska sii daayid isagoon waxba qiran waxba ogolaan buu yiri dhaafa faraha ka qaado markii dambe isagaa iskiisu islaamay yaani waxaan ula jeedaa shariicadeenu xuquuq bani aadan haday tahay mid xayawaan haday tahay mid insaan haday tahay mid caruureed haday tahay wax kula mid ah ma jiro wax kula mid ah ma jiro taas markaan ka gudbo waxaan rabaa maanta waxbaan ugu wada taagan waxaasu waxay yihiin dhammaanteena inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tagayba inaan u jehaysano inaan ka shaqeyno dhanka ammaanka mise maahan maanta waxaan noogu daran dhammaanteen waa inaan ammaanka ka shaqeyno waxaan hubaa inta hadday ammaanka muqdisho ka shaqeeyaan ciidan xataa uma baahna inta waxaa shaki leh laba qof oo hal guri ka soo wada baxday ma jirto inta ninba guri buu ka soo baxay soo maahan tiradeenu intay la egtahay inta hadday ammaanka ka shaqeynayaan wixii dadkan baabi'inayo ummada baabi'inaya ay soo sheegayaan ay soo qabanayaan ma dhici karto ammaan darro oo halista inay magaaladan ka dhacdo insha allah waan hubaa dhammaanteen inaan u jihaysannahay ammaanka inaan ka wada shaqeyno si aan u baabi'ino cid kasto ummadeena dhibayso marka taasna waa kelimada aan ka dhahayo dhanka ammaanka waad ogtihiino nabi ibraahim baa calayhi salaam markuu u duceeyey markuu yiri rabbi jacal hada albalada aaminan wuxuu ka bilaabay rabbi jacal hada albalada aaminan buu horta ka bilaabay beledkan ilaahuw ammaan ka dhig buu yiri ammaan buu ilaahay u baryay kadib buu yiri warsuquhu min athamaraat kadib buu yiri
وقتاي كدبوا أرزاق أضل بيه مركي هراء وأضل بيه أمان إله إنسي أمان هدان الله يسن أرزاق ذو واحد تاي ماله والسبوبايا والسبعايا والسبيناي مركا أمان كاسي سجنين عن كود الشقينه ودكته هذا وطن ك وحوق عليه إن أسكت عيان دت كان بلايد النقضي أسكت عيان أي بلارين شباب يوحي لم ذا وأدوكته إنه هذا قبل هذا أوردن وحكى بلوذي هول قالوا ليس قد عيني بل ما أركتين قف ذاتك أن وحبه أهين إساقه وعيلش كدو من أيه وقريها كدو من أيه وباب إن أيه أن وحبه أغلي تاس مركا مركا يدولو دقو عانستين إساق دعصو وحارونتي دور في عنك قاتي بلن قاتي إنه كقاتنا أيان قبلها تاس أدبان أبو مهد علينا إن إنتي كقائب قاتل وزيرة قبلها هو قامين يسير قبلها بنادير يطمان توضع وحان رجيني وحان أرقنا يهد ميلها أي كالسعودان إسكحوري إنتي كالسعوته قبلها وحي لدب تاقنا ينبيو يعانو يهيل بيعيدن كل لدب تاقنا تاسنا وحان رجيني إنا سي وضي دونتان haatuna muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf madale oo shir jiray id ku qabtay halkaas ayaa waxa uu ka warbixiyay hawlgalay ciidamada amniga ka sameeyeen magaalada muqdisho isagoo sheegay in la wareegeen guriyo ay ku dhumaaleysanayeen shabakad isku xiran oo ka tirsan shabab hadaba waa kan isagu arimaha ka hadlaya maanta waa ay taariikhdu tahay 3 bishii 10aad 2022 waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed qodobada soo socda ee runtii ciidamada amniga maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada hay'adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ku ka dhigtaan ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen asbuucii la soo dhaafay waxay qabteen ay arkeen ilaa dhowr guri deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan al-shabaab oo ummaddani gumaadayay meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaallo ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda noocyadiis kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen taas waxay keentay in gurihaasi haddii ay nooxaan noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayagu labada mid ay doontaan naqateen inay in gurihaasi nimankaasi ay deganaayeen nimankaas arxanlaawayaasha ah oo dagaalada uga socdaan gobollada oo gabaadka ka dhiganaya meelaha qaarkood waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay gurihooda markay kireynayaan ay ogaadaan cidda ay ka kireynayaan cidda ay tahay noocyadeeda waa inay tagaan waxay ku yaalaa guri kastaba degmo ku yaalaa degmada waaxu uga yaalaa waaxda laanu uga yaalaa laantana 13 uga yaalaa marka waa inay xiriir la sameeyaan cid kasta oo guri kireysanaysa iyo cid kasta oo gurigaas leedo iska kireynaysaba waa in la yaqaanaa cidda laga kireynayo guriga marka waa inay tagaan ay degmada la socodsiiyaan cidda ay gurigooda ka kireysanayaan iyo saldhigga booliska meesha ku yaallo waa inay la socodsiiyaan si loo ogaado qofka guriga degayo noocyada uu yahay haddii ay dhacdo oo guryahaasi ogaan la'aan ah kulba dawladdu tallaabo ka qaadi doonta hadda guryihii la qabtay waa la hayaa gacanta lagu hayaa lagu qabto dadkaas dadka la soo qabtana waa xiran yihiin sharciga la marsi doona waa xukun sugayaal waaye marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kireynayaan inay fiiro gaar u yeeshaan si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kireynayaan adiga marka ogaal la'aan lama rabo in qofku uu dhaco god lama rabo taas marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho kuwa guryaha iska leh guryihiina cidda aad ka kireynaysiin waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay sameynayso war guriga adiga aad lahaaday haddii lagu diyaarinayo qarax ee qarax lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabeenayo
سينقونيس أرنتاس صورة قلمة مركع على كل حال أرنتاس أدي هذا الوقف وجنادو سدا سينسو جيدنا يا قطب كل بعضهم ربنا كاد له حبي هاي وحمر البلاجة هذا لا شباب كا كوا مال قلية أو العجاسية أو أما وحي ربنا كشيء عنه ما يعدون تان هلا هذا عنه ما معركة العجا كشيء أرنتاس أيضا أنا وأرن دنبيا وأن إسلام كينو نيسن أقولين إن لغوعة ويقف مسلم الدل كيسة إن لغو كلمة يقف كله حديث صحيح رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حوليه من أعان على قتل امرئ مسلم بشذر كلمة لقي الله مكتوبا بين عينيه أيس من رحمة الله سيدا سيدا حديث الله عليه الصلاة والسلام لقورنا حديث كاس معني سوحو لي هاي قف كو كلمة قف مسلم ولا الكيس الدل كيسة كلمة بركة بقى الله كدقة waxaa wajiga looga qoraa labada indhood intuu dhaxle midna xariista ilaahay midka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhaxle marka ka waran hadaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmeysa ka waran ama aad xoog siisay waxa waa nasiib darro waay qayb aad ka qaadato dadka muslim dadka dilkooda qayb ka qaadato marka walaalayaal waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmeynta cabsi kasta haday ku geynayso waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku duli lahayday adigana dhibaato ku roon saasaa dhaanto marka cala kulli xaal adoo isleh ama uu shabaab wax kuu geystaa adigu umad kale xoog geysanin cala kulli xaal shabaabku waa dadka aaminsan qof masaajid ku jira salaad dukanaayo inuu murtidiyo la dilaayo qof masaajid ka soo baxay in la dilo rasuulka nuxuur calayhi salaatu wasalaam iimaanka uga markhaatay noqda qofkaad aragtiin asoo dukanaya ama weysa qaadanaya ama masaajid galaayo waa ogeedeen Usaama bin Zayd marka uu dilay ninkii gaalka ahaa ee la dagaalamayay ee saacad kadib markii seefta la soo kor istaagay wuxuu yiri laa ilaaha illa allah markuu yiri kadib uu dilay Usaama markaasaa rasuulka inta markii loo sheegay la yiri Usaama nin saas yiri uu dilay Usaama waxa uu maxaad u dishay markaasaa wuxuu yiri Usaama laa ilaaha illa allah ya rasuulallahu wuu ku gambanayay markaasuu yiri قتلت بعد أن لا إله إلا الله ما واحد شاسو ولا لا إله إلا الله كذب مية دشور أسامو مركز رواك جمناي مركز رسولك قلبي جسم أدق جحد ولي يا كوش يقول لك جمناي مركا قف مسلمة أدق قال لم يسمع حكم كرت مركا على كل حال ذات كاسي أقوانت الدين النواك ويرتهاي هدي قناة نقار سحن استعمالها يا كجرو على كل حال قفك مسلم كا وإن قعنتيسا iy arab kisa laga badbaada sida darteed waxaan leenahay wiilashaynu ha ka fowjignaadaano waxyaabay ku hala koobayaan nin maskiin ah oo waxaan aragnaa hadda koor aan soo qabno wuxuu ku leeyahay $2 la soo tuura markaas ay leeyeen meel hebel bambo ku soo tuur $2 dad dilaya asaga naftiisa weynaya waa nasiib darro waay ala kulli xaal qaajaysan god kugu ridin qaajaysan god kugu ridin aqli gaabninaysan bool kugu ridin ala kulli xaal cidda kuma balan qaadin inaad janna galayso adigoo qof muslima dilayso laakiin qof muslima qofki dilo inuu cadaab leeyahay aayaday ka wada baxaan waana wada ogtiin ala kulli xaal waxaan rabnaa shabaab kaalmadiisa ha la joojiyo cidda aan kula kulanno iyadoo shabaab kaalmaynayso ama meela ku gambanayso tilaaba laga qaadayaa haddaba arrintaas la ogaado waxaan kaloo hore u sheegnay haddana aan sheegaynaa kuwa xiraya maxalladkooda ama meelahooda goobooda ganacsiga xiraya ayagoo dhahaya amran la soo siiyey xiri ma karaan qofkii goobtiisa xiro soo u xiro lay ahaanaysaa hadduu qunful ku dhajiyo laba qunfulan ku dhajinayna haddii ilaahay raado calaa kulli xaal arrintaasna waxaa rabaa in laga foojignaado kuwa u dacwo tegayayna goobaha ay tegayaan ha ka foojignaadaano calaa kulli xaal garsoorkaynana waa inuu noqdaa garsoor cadaalad ah oo wuxuu garsoorkayna go'aanada u gaaray hadday cadaalad yihiinna hay-adayna amnigu waa inay noqdaan kuwa fulinaya aysan bidin dadkayna inaysan garsoor u doonanin meelaha ka baxsan garsoorka dowladda oo istagaayay calaa kulli xaal hay-adayna garsoorkana dib hees ugu laabtaano hadday wax jiraan waxa jira iska saxaano calaa kulli xaal dadka masaakiinta ee soomaaliyeed ha loo cadaalad falo weli barnaamijka xulashada dal jireed dhageysanaysaan qaybihiisii hore aynu ku guda jirnaa haatana magaalada Boosaaso dalka Soomaaliya guud ahaan xilligan waxaa ka curtay roobabka dayrta oo meelo badan ka daayay xilligan oo kale waxaa dhashay cudurro badan oo faafa kuwaas oo waxyeelo u geysta nolosha bini'aadamka
هذا بس دي لوغو هرتي كرا عذور هذا فافا هذه وعلى سيك يا شكرا نمان العاصمات ارتوى كورتين الصوية العاصمات لأيه هروح برانسي لوغو هرتوى حلمو ذا فافا اختيار هذا ربس ان شاء الله ولا روح يقول هرتي كرانين مقاشن كلا اسكفو بقي العاصمات اللي قد تحضر مر الله بيها مراك قمر يا الله اسكي عليو مقاشن كلا اسكفو بقي مر الله بعاصمات اللي قد تحضر مر الله بعاصمات اللي قد magayn ciin dibreen boosan saaw ay waran aad iyo aad baa qadi walaaga xalay aad iyo aad waxa la ila raaxay markii bartiis abaayo ilaa laga warsay hada boosaa filay qowal soo garaya oo tar badan baa la karaa baa dhig karaya in laga xadiro meelaha biyo lagu daadinayo iyo qashmaha oo guriyaas u dhow iyo in laga xadiro fogaayo baaxi aan dibo arurta waa dhigta in biyo wasan gacan la soo galaan hadoon u soo qalaan halkaan u dhar iyo ka imaado markaa waxaan leeyahay dadkii dhageysan lagaan لا فضح لك تحضر عليها شمري كفا او هود انا هنت يا شتا والله بشا هاي جبال بشا وفاكع فيا عكعلا عبي اللي قد يالك وشير والبالا انت اهل فجيره سكو القشن كيسكا وانا او انكو رارا السنوي سيء وديها وعبا هي النبي سيء وانا دريا الخوة هاي سيء وقال يسيب يا مبس يلي مراقب يفراه بيافتا ويشع له وحان بيه ترى يالك فاكر مكتامته يالك marka bilaahada inta ku leeyahay nadaafad nadaafad la'aan inaa waxa marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha ku dadaalaan sidii ay ilmahooda u hagaajin lahaayeen dadka ay ku leeyihiin ay aada ay ku hareereysan nolosheeda ku leeyahay qashinka biyaha dhulka fariistayaan baa ka kaca qeybta hoose meelaha biyo fariistaa ha ku shuraan inay ka daawo tanki ka dhisan ha ta ma ciidana leeyahay dhaax iyo wax ku shidan iyo ciid oo hada hata ay yeeyeen hata qayb qasiyan baa leeyahay oo sidii ay u saabtarna raas ka cad iliya roob ee arimo dhowr ah wax looga qaban karaa ma garataa in oo dhowr qodob aan hada aan tusaaleeyo dhashay waxa lagu qaban karaa ka in waayeen la sameeyo ee labo in xaafadaha waxa weeyaan een xaafadii nadaafadeedu ay 100% inta balmarin la siiyo ee saddex waxa looga qayb qaadaa loo hortay karaa in suuqa ee qudarta kale gacan mariyo nadaafadii iskor loo qaado afar waxa looga qayb qaadan karaa meelay oo kaluunka lagu gado kale in chlorine iyo wax lagu shubo een shan waxa looga qayb qaadan karaa in la iska fogaayo qashinka magarad marka ma yaab badan baa diil dadal muujiyo looga qayb qaadan karaa een mid kale een waa badan baa haday meelaha bulshada kala noqoto haday meelaha waxa weeyaan qashinku yaalo magaalada kala noqoto xaafado hadda xaafad ba xaafaday ka qashin badan tahay inay ka harga badan tahay oo ka malaria badan tahay oo ka shuban badan tahay oo ka waxa weeyaan fuuq bax badan tahay ciidamada garada sidii wax lagu helo waa in la muujiyo oo waxa si loogu qaado nadaafada id kasta ay waxa weeyaan dan daayeen in qofku gurigiisa qashin ka qaado meesha loogu talagalay inuu geeyo caagadaan iyo bacaha iska dadayo foolxumada ay magaalada iyo laamiga u keenayaan waxa weeyaan la xakameeyo iyo loo baahiyo magaalada
marka deeskaashi iyo kulli way gelin siyaada baa la rabaa in cid kariyo lagu hadlayo ina ma u muuqataaniga ma garad marka waxa sanan diin la waa la helayaa wax la yiraahdo in la raalada laga yaabo kulli caafimaadkeenu feenaado tagaleeto qofku intuu difaac ka hortag samayn karo hadda uma suurogelayso inuu dawada irbada iyo kaniin iyo lagu daldaro intuu marka hore taxadar qofku sameeyo baa fiican hadda dawada la siinayo waxaa laga yaabaa inay aysan dhib badan u geysto ma garad oo wax badan hadduu laakiin marka hore farihiisa iyo waa weeyaan gurigiisa iyo aagiisa ka shaqeeyo waxaa laga yaabaa inaan wax badan usoo dhuman ma garad marka waxaa sadhaa haddii la hagaajiyo kolley waa fiicnaan lahayd in la yeeliyana kolley ciddii dadkan ay nadaafadooda macnaha inay caafimaadkooda ku jira fahmaan baa fiican ma garato qof walba inuu caafimaad nadaafadu dan tahay waa isagoo iska dhaadhiciyo uu san cid ku hadlayn dawlada hoose hadday noqoto hadday wax kale noqoto uusan cid ku hadlayn cidna intuu qofku gurigiisa kasoo tago gurigiisa guri kale hagaajin maayo ma garato qof kasta gurigiisa inuu ka bilaabaa la qaataa oo haboon marka sidaas hadiraan la yeelaan faraya anigu waa dilaa idmo cid kasta ama dhegeystayaashana waa salaamaya iyo adagaba walaal waxaa laga hadlaya cudurada maarata qashinka maarata difarisinka iyo maanaha shubanka shuban biyoodka laga hadlaya moogtahay haddama waxaa looga hortegi karaa waxa weeye biyaha la cabaayo maanaha kaluurin in lagu shubto qashinkana laiska fogeeyo nadaafada dee maalin walba in laga shaqeynatayo dadka waxba maqlo maayaan bay haddii aada dadkan idaacadda loogu sheega makrofonada la qaata waxba yeela maayo qashinkii hortood yaala qashinka intuu ku yaala cudurkana waa kuu dhow yahay marka anigu waxaan sidii laha kaloorinka isticmaala biyaha ku darsado qashinkan iska fogeeyo nadaafada waa weye waay fiican tahay in laga shaqeeyo de ma yaqaanaan dee kolley waa in la wacigeliyo weeye haa walaal waa ku salaamaya waxaa la yihaha magaca waa famus waxaan joogaa degmada ufayn gobolka bari degmada ufayn baan ku noolahay aada iyo aada haye barnaamijka haddaad la socotay saaka ugdagal ugudagalay walaal waa adigu waa dhibaatada ka iman karta qaboobaha iyo madaxda lamida soo ma walaal horta ilaah baa ina ka qabanaya oo marka koowaad marka xigana waxa weeye in la taxadaro oo aada iyo aada loo taxadaro oo ama dowlad hoosea noqoto ama dadka gacanta ku haya qashinka iyo guryaha iyo taxadaraha baa meesha ku jirta magara marka walaale insha allah ilaah baa inoo sakhiraaya waxaana dowlad dadkuna aada waxuma maqle in dowladaha hoose iyo dadka shaqada kule aada uga taxadaraanoo wacyigeliyaanoo ilay saaraanin dadkuna isxilqaamo isxilqaamkuna waada yar yahay xilliga kan haddii sidaasaan kula talin lah haatanna qodobkii dibadda dalka maraykanka gaar ahaana gobolka floriida ayaa waxaa ku dhufatay duufaan sababtay dhimashada dad badan iyo burbur hantiyeed haddaba qodobkan sowda cabdinaasir ayaana soo koobaysa wararka ka imaanaya gobolka floriida ee dalka maraykanka ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhintay duufaan la magacbaxday laan inay sii kordhayso waxaana haatan tiradaasi maraysa ilaa 51 qof shaqaalaha samatabixinta ayaa weli ku jira baadi goobka dadka ku hoos jira goobaha ay duufaanadu burburisay gaar ahaana meelaha ay sida xun ugu dhufatay ee ku yaala dhinaca koonfureed ee gobolka floriida duufaantan ayaa ah mid ka mida duufaanadii ugu awoodda badnaa ee ku dhufta dalka maraykanka waxaana ay sababtay inay dhulka la sinto guryo badan oo ku yaala xeebaha loo dalxiis tago ee gobolka floriida madaxa hay-adda xaaladaha deg dega ee maraykanka ayaa u sheegtay telefishinka CNN in kooxaha samatabixintu inay haatan ku howlan yihiin sidii ay u gaari lahaayeen guri walba oo ku yaala meelaha ay duufaantu waxyeelaysay si ay u hubiyaan badqabka bulshada soodobeella warbaahinta daljir garoowe gudahaan wanaga intaa barnaamijka xulashada daljir maanta idinla socodsiinayaan waxaa u axmed maxamed dhegeystayaal warka waxaynu akhrinayay sunigaaga barnaamijkan lamaadintan ku kumayno nabadeed